بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين الذاكرين الخاشعين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين يا سيدي يا رسول الله، اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى والليل وحنكها للدنة قصة aad u cajiiba oo in lagu cibro qaato mudan. Qisadan waxay ku saabsiisan tahay asxaab asabt, waa qoom ka mid ah reer bani israiil, yahuudi reer bani israiil oo degganaa magaalo xeebeed ku taala meel u dhow xeeb ama bad u dhow. Magaalada waa la isku khilaafaa, waxaa la dhahaa inta badan waxaa loo badan yahay inay ahayd magaalo la dhaho Ayla oo xeeb ku taalla. Magaaladan dadkii degganaa waxay ahaayeen dad reer bani israiil ah oo yahuuda, waxay u baahdeen qoomkani oo ay eebba ka baryeen inuu Allah u sameeyo subxaana watacaala maalin ay cibaadadiisa ay ku mashquulaan, maalmaha kaloo dhan in ay shaqaystaan, laakiin maalin gaar ah oo ay shaqada ka nastaan oo ay eebbe subxaana watacaala camalkiisa iyo cibaadadiisa ay ku mashquulaan. Eebba waa u dooray 7 Casho, maalinta sabtida ah ayaa loo dooray. Maalinta sabtida ah maysan shaqaysan karin, shaqadooduna ama dhaqaalahooduna waxau ku xidhnaa un maadaama ay deganaayeen dhul xeebeed kalluumaysibu ah. Marka maalintii sabtida ahayd looma ogolayn in ay kalluumaystaan oo ay badda galaan, looma ogolayn. Waa maalin loogu talagalay inay cibaadaystaan. qoomkan Allah subxaana watacaala wuxuu doonay in uu ikhtibaar ku sameeyo, inuu imtixaamo in ay dul qaadan karaan oo ay u samri karaan mashaqada iyo dhibta haysata. qoomka kan waxaa lagu imtixaamay kalluunkii laga mamnuucay in ay kalluumaystaan maalinta sabtida ayaa soo farabatay. Maalintii sabtida ee aanay kalluumaysanin ayaa kalluunkii xeebta yimi. Xataa waxaa la dhahaa wuxuu yimi guryahoodii kalluunkii ordaya. Subxaanallah, kalluunka kan maalmaha kale 16 kale toddobaadkaas isbuucaas ma uusan iman jirin ama wuu guray, waa la waayey kalluunku meel u qabtay. Doontay fuulaan, marka bay fuulaan way raadiyaan, shabaag bay dhigaan badda hoosteeda, qalab kale adeegsadaan, waxa lasoo helaaba waa wax yar ama kalluunba lama soo helo. maalintii sabtida ahayd ee ay ka mamnuuc ahayd inay kalluumaystaanna, kalluunkii isagoo oo aada moodid inuu qaxaayo ayuu imanayaa xeebta. Subxaanallah, way u dul qaadan waayeen. Marka qolo ka mid ah yahuudi deganid magaalada tan ayaa fakari, waxay dhaheen sidan isi maaha, waa in aynu keenno farsamo iyo xeelad aynu ku kalluumaysanno. Waxay dhaheen waxaynu ognahay in ay kalluunkaasi uu imanayo maalinta sabtida, waan hubnaa maalinta sabtidana waa inaga mamnuuc inaan kalluumaysanno. Marka wayna fikrad keenaa ama xeelad ama khiyaano waxay doontaba ha noqotee aan kalluunkan ku helno. Way fakareen, markii dambe waxay la yimaadeen fikradda ah in ay shabaagtooda soo qaadaan oo ay dhigaan maalinta jimcaha gelinka dambe, inay shabaagta dhigaan badda, inay dhigaan, sidoo kale ay godod ay qodaan, dabadeedna kalluunku markuu yimaado maalinta sabtida uu godadka ugu dhaco. Baraagta ay sameeyeen, sidoo kale shabaagtii ay dhigeen maalintii jimcahana ay ugu daadato kalluunkii oo ay ku qaqabtaan. Maalinta sabtida markaa way iska seexdeen, waxba mayso, shabaagtii ba dhigeen habeenkii maalintii jimcaha gelinkeedii dambe. maalintii axadda ayay yimaadeen, dabeetana kalluunkii oo baraagtii ku jira iyo shabaagtii ay dhigeen maalintii jimce ayay u yimaadeen. Subxaanallah, khiyaano! Dabadeedna xeeladda tan la yaabka leh ayay sameeyeen. Markii ugu horreysay nin baa sameeyey baa layidhi, markii la arkay inaanay waxba ku dhacaynin ayay kuwii kalena ay ku daydeen. Qoomkii sidii bay arrintii kusii faaftay, dad badan ayaa sameeyey, waxaa layidhi farsama ayaa la helay. maalinta sabtida lama kulamaysanayo, laakiin shabaagtiina ayaan dhiganaynaa
maalinta ka horeysa sabtida sidaasaanan ku kalluumaysanan kalluunkii ku helayna subhanallah qolyihii kale ee aan iyagu ku raacsiisanayn fikradda tan ayaa waxa iyaguna u kala bixin laba qaybo qayb waxay tidhi xumaantan aada wadan joojiya xeelada tan waa farsamaysan tahay waa khiyaano waa khiyaano yahuudeed hala joojiyo subxaanallah way diideen waxna waa laga qaadan waayey qoladii kale ee aan iyagu aan xumaanta samaynin ama khiyaanada tan aan samayn ayagina waxay sameeyeen waxay u tageen kuwii dadka waaninayay oo waxay dhaheen maxaad ka waaninaysaan qoom ee baa cadhadiisa kusoo dejinayo maxaa ka waaninaysaan kuwan dadkii ayaguna may waaninin kuwii dadka waaninayayna way niyad jabiyeen subxaanallah markaa saddexdaa qolo ayay u kala baxeen qolo ku xadgudubtay maalintii sabtida ahayd oo kalluumaysatay oo khiyaaniyo xeelad ku kalluumaysatay qolo u digtay oo xumaantii ka digtay iyo qolo ka aamustay balse inaan kamabanaysaban aamusinne ee niyad jabiyey dadkii kale ee ayagu xumaanta reebayay subxaanallah maalintii dambe waxaa dhacday qoomkii intii aan xumaanta samaynin guryahooda ayay galeen oo ay ku laabteen dabadeedna allah baa kusoo dejiyey cadhadiisii kuwii xeerada tan iyo khiyaanadan sameeyey subaxii markii lasoo kacay ayaa dadkii intii kalluumaysan jirtay ee ku xadgudubtay maalinta sabtida waxay isu bedeshay daanyeero subxaanallah daanyeero ayay noqdeen qiroodah laa ilaaha ila allah eebba wuxuu ku nasakhay in ay noqdaan daanyeer daanyeeradii ayaa u yimi dadkii ay isku ehelka ahaayeen oo ay garanayaan manaysan hadli karaynin markii ay u yimaadeen dadkii kale ee aan iyagu ka qayb gelinin xeeladan iyo khiyaanadan ayaa markii arkeen ay argagaxeen markaasaa la canaantay daanyeeradii oo lagu yidhi war miyaan laydinka degin miyaan laydinka degin arrinta tan markaa daanyeerkii ma uusan hadlin ee madaxun buu ruuxay waa nooga digteen waa nooga digteen cadhadii eebbaana ku dhacday waliyaadu billaah marka qoladaas yahuudeed allah waxa uu ku nasakhay subxaanahu watacaala daanyeer waxaa kaloo la dhahaa dhallinyaradoodii daanyeere noqdeen kuwii shuyuukhtiina khanaasir ayay noqoteen doofaaro waliyaadu billaah wayba kasii daran yihiin kuwaasi subxaanallah calaa kulli xaal qoomka kan waa la nasakhay markii la nasakhay daanyeero noqdeen saddex casho markii ay joogeen ayay naftii ka wada baxday marka wax nasab ah kamaysan tegin manaysan tarmin subxaanallah labadii qole ee kale ee qolana ay u digtay dadka kan allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa ayuu ku xusay oo waxa uu yidhi waan kor yeel oo waan badbaadinay kuwii mu'miniinta ahaa ee u digay ee xumaanta ka reebay dadka kuwii kale waa laga aamusay qur-aanku uu ka aamusay qoladii kale xumaanta samaysana waa la sheegay ayaguna oo waa la cadibay laakiin qoladii iyagu aan xumaanta reebin ayaga waa laga aamusay waana laysku khilaafaa oo waxaa la dhahaa miya lala cadaabay kuwan mise kuwii la badbaadiyey ayay ka mid ahaayeen allahu aclam markaas waa qiso la yaab leh oo aada iyo aada u cajiib ah oo in lagu cibro qaato mudan insha allahu tacaala inta aan mid qisadan la mid ah ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabilaahi towfiiq wallaahu aclam